محمد كاهن أحمد وسيرك الرماها جدها يا سوماليلاند يا قاعدة يا طلابوي موجين يا أودي السياسة ده تضبط كان ينكو جد شرنو وحنا كوجرب سينا يا مدحوين موسى بيحي عبدي وإلا بدو دبب لدها مشاهدين تستان نفرتي صندوق وجودن بيسينا يسكون مشيل صهاين inkastoo guusha ay istuseen labada mujaahid marka dhinac kale la iska taagaan ay dadka kale u muuqan ayaa waxay u arkaan inay soo laabatay awoodii xusbiga kulmiye uu ku hantiyay talada wadanka 2017 mujaahid kaahin oo saxaafadda la hadlayay toddobaadkan aynu ku guda jirno ayaa waxa uu sheegay inaanay ka warqabin taageerada uu lumiyay xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye wax waliba ay sidoodii yihiin isagoo ku sifeeyay kuraasta badan ee xusbigaasi laga wareegay ay xusbiyada mucaaradka ay heleen doorashadii ka qabsoontay Soomaaliland 2022 siyaasada iyagu ka dambeeyeen oo mas'uuliyiin xusbiga kulmiye ka tirsan ay ka soo baxeen xusbiyada mucaaradka hadalka wasiir Kaahin ayaa ku soo beegmayay iyadoo xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliland ay kacsan tahay laguna hirdamayo taageerada gobolada bariga Soomaaliland oo xataa ay kulmiye laftiisa ka jirto loolan siyaasadeed oo loogu jiro gudoomiyaha xusbigaasi qabashadiisa si kastaba ha ahaatee labada mujaahid maxamed iyo muuse ayaa waxay isku qanciyeen guul siyaasadeed oo xusbigaasi uu ka gaaray doorashadii 2022 sidoo kale uu ka soo hoyn doono doorashada 2022 ka qabsoomi doonta Soomaaliland mujaahid Muhammad Kahin Ahmed ayaa waxa uu lumiyay taageero badan intii uu xukuumadda ka tirsanaa madaxweyne Biixi taasi oo aanu ku lahayn wax saameynaya deegaamada uu ka soo jeedo Kaahin ayaa wajahaya carqalado iyo culays kaga imanaya bulshadiisa oo ay u sababayso xukuumadda uu iminka ka tirsan yahay maadaama ay dadku aad u saluugsan yihiin waxaana hor yaala 3 caqabadood oo siyaasadiisa ku gadaaman culayska koobaad ee mujaahid Kaahin siyaasadiisa la falgelaya ayaa waxa uu yahay cadaadis ganacsi oo ay xukuumaddu saartay deegaamada uu ka soo jeedo ayaa dhowr jeer cabasho uga timi hase ahaatee waxba kama qaban taasi oo ku lumiyay rabitaan siyaasadeed oo deegaankiisa dabarka labaad ee wasiir Kaahin haysta ayaa waxa uu yahay mas'uuliyiin xusbiga iyo xukuumadaba kala tirsan ayaa damac siyaasadeed leh oo doonaya inay noqdaan gudoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye kuwaasi oo ay isku deegaan ka soo jeedaan wasiir Kaahin ayaa daadiisu weyn tahay oo aan 5 sannadood kadib ka dabaalan karin siyaasadda Soomaaliland maadaama ay 70% dadka ku nool dhalinyaro yihiin Soomaaliland hamuuna u qabaan qof taayar oo wadanka majaraha u qabta iyadoo ay caqabadahaasi hor yaaliin wasiir Kaahin ayaa waxa uu ku tallaabsanaya guul siyaasadeed waxana uu ku jiraa loolan adag oo uu ku hananayo gudoomiyaha xusbiga muxaafidka ah ee kulmiye labada mujaahid ayaa istusay guul siyaasadeed oo soo muuqata taasi oo uu ku hanan karo kursiga ugu sareeya Soomaaliland xusbiga ay hoggaanka u yihiin